Maalin wanaagsan saaxiibtayda, soo dhawaada meel walba joogtaan. Casharkeena aan sii wadan doonaa hadduu ilaah kala noqdo insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago see u samayn kartaa hiding, see u qarin kartaa chatting-kaaga ama qof whatsapp-ka wada sheekaysanaysiin, see u qarin kartaa ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu ilaah kala noqdo insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa video-ga inaan la wadaagtid asxaabtaada meel walba ay joogaan. Share, comment, like, subscribe waa dhankaaga. Thank you so much. App ayaan soo dejin doonaa, appkaas ayaa naga saacidi doono si aan u samayn karno hiding-ka ama u qarsan karno qayb ka mid ah chatting-keena qofka dadka noogu muhiimsan, sidii dadka kale inaynoo arkin aan u qarino insha Allah. Ila soco, waxaad tegaysaa Play Store-ka, ayaa tegaysaa Play Store-ka. Markaad tagtid, appka ayaa soo dejin doonta. Appka magaciisa waa kan WhatsApp oo kale ayaa ku qoran. Appkan kuu sheegaayo waa kan 2022-da, midkan hadda ujeedaan waaye ani, laakiin already mar hore aan soo dejiyey, hadda installing-ka mar hore aan sameeyey. Installing-ka markaad samaynaysid waa iska easy, wax fudud waayo, wax soo adag maahan. Installing-ka markaad samaysid keliya waxaad samayn doontaa duulay kara noqdo insha Allah. Password ayaa gelin doontaa. Password-ka markaad gelisid waxaa waaye 4 good ayaa lagaa rabaa, 4 good inaad gelisid. Sidaan oo kale kuwey aad arki doontaa. Finger waa ka dhigan kartaa, suulka waad ka dhigan kartaa, fartaada iyo waxaad u baahan tahay waa ka dhigan kartaa. Aniga lambar ayaan ka sameeyey, hadda lambarkaasna aad gelin doontaa. Markaad gelisid lambar 4 lambar aad xusuusanaysid ayaa muhiim ah. Hadhow haddaad aad samaysid oo tusaale kaba soo qaad, 4 god aa ilowday, marka waa dhib badan tahay. Qof muhiimna jatinka waa aad qarsatay. Okay, waxaad sameeyey hadda. Password-ka ayaan ka furi doonaa aniga, password-ka ayaan furay. Kadib waa kan marka intaa keena waxaan samaynayaa keliya balaas ayaan leeyahay. Plus markaan dhaho chatting WhatsApp-kaada tusaale qofkan group-kan ayaan soo gelin doonaa hadduu ilaah kala noqdo. Group-kan ayaa chatting-kiisa waxaan ka dhigayaa iqarin. Group-kan ayaa iqarin doonaa hadduu ilaah kala noqdo. Xayaysiintan badanaa ababkan xayaysiina waxaa badanaa way soo galaan, maanta oo dhan way soo laabanayaan. Okay, hadda waxaan sameeyey group-kan ayaan qariyey xaasidin walaalaha, walaalkaaga. Okay, haddaad aarab inaan ka furo waxaan leeyahay qufulka ayaan ka qaadi doonaa. Haddaad u baahan tahay waad xiri doontaa, qufulka ayaa ku dhijin doontaa. Waa easy, plus ay leedahay. Plus markaad dhaadid waa soo gelinaysaa keliya, markaad soo gelisid automatic asaa xiri doono. Okay, waa easy. Chatting-ka waa qarsan kartaa, wax weyn maahan. Hadduu ii xiran yahay chatting-kaas, qof iga arkaya malahan. Hadduu waxaan rabaa inaan furo keliya, rabaa inaan furo ayaa rabaa chatting-ka, waan furay. Okay, hadduu waxaa waaye blast ayaan ka qaadi doonaa hadduu ilaah iraado. Had blast ayaa haddaan ka qaaday, lock waaye chatting-ka hadduu ii furan yahay. Okay, haddaad u baahantahay inaad ka direedid group-kan waxaad samaynaysaa waa qabanaysaa keliya chatting-ka, waadaad ka maarintid waxaad samaynaysaa keliya delete ayaa leedahay. Okay, hadda waan deleeday group-ka, haddaan ku laabto group-ka WhatsApp-ka ani haddaan ku laabto way ugu jiraa, laakiin meeshaan keliya ayaan ka deleeday. Waxaan filayaa inaad fahantay, waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontid, waxaan filayaa inaad asxaabtaada dhammaan la wadaagi doontid. Adigu dartaada ayaa ku ahay, adigu haddaad jirtaan waan jiraa. One love.